السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال كسو دواد برامج كيفان كيسوغانتا ادوداد كي ومرعات كداوتان SNTV ادوداد كانو حويدن كغي مانا يا حرونتا ينو كلين احني مغالا دا مخدشو وحانا مرتكوا مريان مرسل عيسى بوتان او افنانين تا سوماليات كودي اوغو هوري اي فانكا انتا بدن لغو يقانو ما مريان مرسل عيسى ايان كسو دوين يا برامج كي غفان كيسوغانتا iyadoona aad taariikhdeeda sidoo kale kaga bogan doontaan inta uu barnaamij ka socdo iyo heesaha ay ku luuqayso taariikhaha ay leeyihiin ruwaayadihii ay ka soo qayb qaadatay intaba barnaamijka ayaa ku daawan doonta haduu eebaraali ka noqdo marka hore maamar iyo mursal ciise ayaan ku soo dhaweynayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta waa ku dhawaa maam aad u mahadsan tahay waa tahay daawadaal inta aynu guda gelin wareysiga maamar iyo mursal ciise bootaan waxaynu idiin akhriinaa ama barnaamijka aad kaga barateen fanaanka markaas martida ku ah waa kuma ama waa tuma taariikhda kooban ee fanaanad Maryan Mursal Ciise Bootaan ayaan waxaan jeclahay in aan idin la wadaago Maryan magaceedu oo buuxa waa Maryan Mursal Ciise Bootaan waxay ku dhalatay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug sanadkii 1950kii Maryan iyada oo 6 sano jirta ay ka soo tagtay magaalada Galkacyo ayada iyo qoyskeeda ay u soo wareegeen magaalada Muqdisho waxayna ahayd gabar aad u jecel fanka iyo hidaha dhaqanka oo Soomaalidu inta badan lagu yaqaano taasi oo kaliftay Maryan in ay durbabo noqoto fanaaneed iyadoona markaasi dhageysan jirtay waxay si fudud ku noqotay fanaaneed soo koraysa Maryan Mursal waxay fanka bilaawday iyadoo aad u yar oo 14 sano jirta waxayna ka heesi jirtay baararka iyo sidoo kale meelaha la isku yimaado laakiin waxay ogaatay in ay fanaanad dhameystiran tahay markii ay ku biirtay radio Muqdisho 1965tii halkaas oo imtixaan loo qaaday ee lambarka koowaad ka gashay ama kaalinta koowaad tartankii ay kaalinta koowaad ku gashay waxay ka qaaday heesi indha caashaq waxayna sidaas ku noqotay fanaanad qaran kasako inay tahay haweeney karti badan Maryan Mursal Ciise waxaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa ugu wanaagsan heesooda ay qaadaan waxayna isugu jiraan heeso wadani iyo kuwa kale oo jacaylka ka hadlaya heesi ay qaadi jirtay maamul Maryan Mursal Ciise waxaa ka mid ah jacayl dhiiran bari hore waxaa jiray iyo sidoo kale mala dhuubtay awga oo talantaali ahayd heesi adiga ay dhalan rogoy oo iyana talantaali ahayd saddex cadow ayaa jira Soomaalida u diida ceeb waxaan la bukaala bogsan waaye iyo sidoo kale hees talantaali ah oo ahayd taladan la ruugin waa lagu rafaadaa ruwaayadihii ee Maryan ka qayb qaadatayna waxaa ka mid ah hablay how hadmaad guursan doontaan iyo sidoo kale ruwaayadii caanka ahayd ee shabeelnaagood iyadoona dhowr kale oo ruwaayadood ka qayb qaadatay Maamarin Mursal markala waxa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo ah halkii aan ka soo bilaawday fanka in sidoo kale aad ugu faraxsanahay inaan kula kulmo oo wareysi aan kula yeesho in su'aashada ugu horeysay aan ku weydiinaa waxay tahay markii aad fanka ka mid noqotay ee fanaan aad noqotay yaa kugu dhiirigeliyay in horumar aad ka gaarto fanka oo aad sii anbaqaado fankaaga waxa igu saaciday nin ka yaabshan la yiraahdo Cali Cabdulla Guure Saalax Qaasin rag badan oo fanaaniin oo sidaas oo kale oo yaraantaydi iyagoo meel ku heesay aan ka dhaqaaqo waayay oo dhahayn isbarwaare oo ma qaadi karta heestan iyo wax saas waa qaadi isla markii iyaga ayaa i geeyay night club aan ka heesayo 14kayga kadibna Axmed Naaji ayaa gacan isii raadi Muqdisho u geeyay shaqada macnaha isagana aan kala heesi jiray night club oo bar kuwarta aan kala heesi jiray markii dambe isaga fanka i geeyay oo raadi Muqdisho i geeyay imtixaanka markaan galayay warqadaan qortay markaas kadib sidaas la igu qaatay imtixaankii kooxyo kala duwan ayaa ka soo shaqeysay kooxdaadii kugu horeysay tee ahayd gabadhii ugu horeysay ee Somali Jazz oo jazz music ku ciyaarta aniga ahayd Somali Jazz markii aan waabiri noqday oo aan raadi Muqdisho shaqadii aan bilaabay ayaa kooxu waxa la sameeyay maadaama ay jasiiro koox lahaayeen kalabiyada kooxay lahaayeen marka anaga kooxdeena oo ka socotay raadi Muqdisho waxay ahayd Somali Jazz markii aan waabiri noqday oo aan raadi Muqdisho shaqadii aan bilaabay ayaa kooxu waxa la sameeyay maadaama ay jasiiro koox lahaayeen
كلابيده كوحة كوحي لهايان مركا أنقا كوحدة يعني وكسعو تريادي مقدشو وحي إهد سومالي جاس أدون كوحة برتين إن كوح جاس كوعيارتا أي سومالي يكجرتو أدون كوحة بري إنا أنيقو أو أفرناند حدكتي سومالية أهي أيان قحوتي النقضي دابتان مركا أن قحوتي النقضي وحان تقدان ماركا وحي قرتوا واي aniga oo dariiqa markaan maraayo aan baawurkayga wato dadka dhan dariiq aan ka salaami jiray aan bilii arki jiray istaageyga aan hay hay dhigi jiray markay aniga aan qaxootiga noqday waxa dhacday in la idho oo aniga dhan oo Soomaali starkeedi ahaa ina aniga maxaa la yiraahdaa naag madow waa inta maraysa naag madow waa kan waxaan niyad galiyay ina maalin maalmaha kamid iska soo saaro meesha aan joogo dabeetana waa dadaalay koox baan sameystay kooxdii aan lahayn jiray markii dambeeto aniga koox sameystay oo Maryam baan la yiraahdo oo Danish ah markii dambeeto waxaan tagnay Paris waxaan galay muusikada adduunka ee Soomaali heesaska Soomaaliga ah waxaan dhaa muusikadiina sida rabtiin u tunta Ameerikaanka camal u tuma hadaa rabtiin laakiin aniga heesaskayga Soomaali baan ku heesayaa af Danish ma ku heesay dabeetana af Soomaaliga iyaga laakiin muusikada Western camalay u tumaayeen dabeetana sidii baan yeelay Ilaahay wuxuu qadaray magaaladii aniga naag madow halkaas maraysa leega dhigi jiray ina aniga Paris tagay aan ku soo qaatay maxaa la yiraahdaa muusikada adduunka marka waxa dhacday ina maxaa la yiraahaa Ilaahay wuxuu qadaray Paris markaan tagay oo aan muusikada adduunka aan galay wal muusiga ayaa wax dhacday ninkii oo maayarka ka ahaa magaalada aniga aan deganahay oo isla yiraahdo inuu ii sii dhigay gurigeyga Fiore iyo warqad uu ku soo qoray maantayto waddankaagii aa u soo baramoostay oo adduunka muusikada adduunka u gashay halkay waddankayga ka yaa waa waddan Danish aniga Soomaaliyaan ahay aniga marka okay waa ka qaatay sheekadii waxaan iri aniga waxaan ahay aan dhahay aniga baasboorkii Danishkana waa la ii siiyay marka waxaan iri aniga waxaan ahay black Danish aan ahay aan dhahay laakiin Danishka cad idinka waayay laakiin aniga black Danish baasboorka waxa kugu taal ku dhalatay Soomaaliya laakiin maxaa la yiraahaa u dhalatay Soomaaliya laakiin Danish ah Danish intaka aniga naag madow aan ahay marka alxamdulillaah maanta waa guuleystay wax walba markaan u gacan qaadanay markaan gaaro meeshii aan doonayay ayaan ka gaabiyaa waa ka soo guuray aniga Denmark London aan u guuray dukaan aan furtay aniga hadda dukaan leey baan ahay markii aad qurbaha tagtay kadib waxaad qaaday heesi gaar ah adigu khuseyso oo waayahaagii qurbaha ka turjumaysa heesasna ereyadeedii waxaa ka mid ah waxaan dhaca oo kufaba ilaah baa i dhaafsho ka nooli wixii dhacay nasiibkayga weli ma dhiman heestaasi maxay ku imaatay wallaahi waxa waa heestaas waxay ahayd maamoy qaxaygii ahayd waxaana ka sheekeynaa aniga keligay ma soo qaxin aniga afhayeenkii ummadda Soomaaliyeed baan ahay waxa waa qof walba oo soo qaxay dhibaato ayaa la soo kulantay oo ku soo qaxay aniga intii gaar ahaan Maryan ahaan ila kulantay 7 bilood aan qaxay anigoo 7 caruur wada laba aniga aan soo qaxiyay iyo 5 aniga aan dhalay oo wada 3 jir iyo 4 jir ah oo aad u yar iyo 11 jir iyo wax saasa marka aniga intii goolni ahaan ii soo martay qaxaygii 7 bilood oo qaxay ila hoon Afrika oo dhan aan soo wada maray marka aniga tayada marka aniga aan tayada ka sheekay nin walba tiisi baa hor imaaneysa marka eestaas waaga santiriyay eetusad qaxayga aan ka sheekeynaayo markaana daawadayaal waxaan nala daawataa aan heesi qiirada lahayd oo ay qurbaha ku qaaday intii ay ku sugnayd heestaas oo ka hadlaysay taariikh ahaan mid ayada soo martay maamo Maryan waa hagaag intaas aan kaga imaan oo heestaasi qiirada leh oo maamo Maryan Mursal qiso ku dhacday ee qurbaha ku saabsaneed kaga hadlaysay waxaa ka mid ahayd fanaaniintii hore yaa jecleed abwaanada in ay miro kuu sameeyaan ama laxan kuu sameeyaan abwaanaday ugu jecleed waqtigaas wallaahi way badnaa Xuseen oo Faarax ee Cali Sugulle macnaha dadkii oo gacanta isiiyey oo ibuush gareen jiray ee maxaa la yiraahaa maxaa la yiraahaa odagii iska lahaa maxaa la yiraahaa riwaayadda Shabeel Naagood iyo Xasan Gaduub ninkii iska lahaa Tukaale Xasan Sheekh Muumin waa raggii aniga oo ibuush gareen jiray oo soo saaray waay Sangub isaguna waa ku jiray ma arta raggii ibuush gareeyay anuu baby ay soo saaray marka ma iloobi kara iyaga laftigooda runtii ay xataa maxaa la yiraahaa markii aniga aan qalad sameeyay
علي سو لو كلي وي دربه جيري سد غبل دي سو كلي مركاس اي توسين جيري مركاس انا اويناي غورغ تيجي جيري هبنكي مركاس ان دي هويدي دي جيرين وخبا ملها وا اباهايو كليتو مركا وخا واي الله عمرغ ودا دهري انت دمتنا جنتي الله كا ورابيه روايدي شبل ناغود كالنتي عاد كلهد واخ ما كحسوسن كرتا سدو كلي qaybti aan kula hadlay waxa ka hadlay kontorsan hadda wax oo 20 sano ka hor dhacay aan xasuusan anaga oo sukar ku dhacday oo mamrigeedo dhin ibir noqdayana laakiin shamada ali idhi jiray shamada shamada libana ali idhi jiray absolutely markii aan oo ninkii shukaaminayay oo aniga isku sheegay anoo baby ah markuu shukaansadaa leema aniga oo shamada libana aabahay walba saas ay guuleed cawaalo hooyaday miya ma aqaan saas wixii dhana u sheega markaas uu leeyahay waa ku aqaan aniga wixii dhana sheegay markaas uu leeyahay waa ku aqaan markaas aniga aan leeyahay saayib taqaana maana ay baran karta adiga soo shalay lagu ma dhaho war waa wareysal ka igu bartay aabaha iyo reerkiino dhanban xaq iyo xaq waa qaan u dhaha markaas hooyaday shalay walba saa hooyaday shamada liibaane markaas uu leeyahay ana u sheegay ma ogta markaas hooyada shamada liiban wixii oo reerko dhanban aqaan contact baan leeyahay xataa waa ka doontay hadda koor wali adiga sidii ugu beenbeeninaa waxa jirta hees aqaado ah in saddex cadow ayaa jiro saddexdaas cadow maxay yihiin saddexda cadow jaceel ahaan aan igu dhiibay aniga waa riwaayadii hablayo had maad guursan doontaan marka maadaama ninkii jaceelki igu xumeeyay aan waxa dhahaya jaceelka hal ciirib tiro si wanaagsan aad iyo aad saddex cadow ayaa jira dadka soo cadabi jiray oo ciriiri gelin jiray laba waa la ciirib tiray laba waa la ciirib cilmiyi wax cilmiga waxba laga bartay ciirka waa tan loo kacay oo sayruqi iyo adduun la sameystay haya shaculka u daran wali cayma loo waabaan la midii ugu darneed wali ma la helin daawadeed marka culimada adduunka caafimaadka baadhay cudurrada la dabar goyn caashiq ha lagu daro macnaha aniga iyo caashiqii nafti ii keenayno marka hal baabiyan dhaxay ruwaydi hablayo had maad guursan doontaan waxaad ka ahayd qayb en sidoo kale wax ma ka xasuusan kartaa gabdhii markaas ruwaydas kula jilay absolutely wixii oo markaas anaga waxa hadda jiray aan ka hadlayno waagaas haddeeray sheekadaas waagaas ma jirin laakiin waxaan hadda socda gabadh caawi inta wiilku u yimaado uu leeyahay I love you ma tu ay la soo boodayso wiilkiyo san qoon wiilkiyo san arkin barasho aan ka dhaxeynin jaceelkan oo wandheyga ah iyo waxa san ka sheekeynayna marka hadda maanta tii aad taagan anaga waa wacyi gelin jirna dadka laakiin hadda macnaha waagaas ma taagneen heesaha jaceelka waayii hore waxaa loo adeegsan jiray siyaasada oo ay ka mid ahayd hees adii aad qayb ku leedahay oo talantaali ah waa dawladdu dadka qaar baa la qabsan jiray oo la dhigi jiray heestaas waxaad ka wada qaar baa xataa la xiri jiray waagaaseetood aniga laakiinse waxa la igu yiri xataa aniga laftigayga heestiiba anti ah heestiiba aniga shaqadii la iiga saaray hees nin sameeyay oo aniga aan riwaayad ku dhigay shaqadii baa la iiga saaray maxaa la yiraahdaa tii adduunka la igu riday aniga nin baa soo sameeyay nin baa ii dhiibay riwaayad aniga shaqadayda eed waa dhigay xirfado shaqooyin oo aan fanka ahayn ma leedahay waa jiraan aniga shaqada markii la iiga saaray aniga tacliin ma lahayn waxaan ahaa fanaanad heesta markii dambeeto waxa dhacday markii heesihii shaqadii la iiga saaray barfishka labaad oo aan lahaa wuxuu ahaa darawal inaan ahay oo baabuur watay markaas darawalnimadaydii ayaan taksi ka dhigtay baabuurkaygii waxa igu dhiiriyay oo ii calool adeegay oo naag nool oo karti la iga dhigay ninka la yiraahdo Xasan Abshir Ilaahay cimrigiisa hal dheere jannada in Allah ka waraabiyo hadduu dhinto hadduu nool yahay Ilaahay meel fiican marsiiyo waxa waaye maalin maalmaha kam habeenkii waxaan wada jiray iska rogi oo Ziizo aniga aan leeyahay hawlaha guud uu iga shaqeyn jiray dabeetan 8 saac ilaa 8 saac hawlaha guud uu ka shaqeyn jiray wasaaradda hawlaha guud dabeetan maalintii dambeeto ayaa ila 8 saac u shaqeyn jiray 18 kun aan ka qaadin jiray oo lacag bishii Xasan Abshir aan ku arkay hawlaha guud markaas aan ku cararay aan u tagay Xasan Abshir markaas anigu ooynaa waxaan dhaw walaalo aniga shaqadii la iga saaray barfishin kale ma qabo waxa waaye barfishkayga labaad waa darawal waxaan rabaa inaan aan taxi driver noqdo walaalo shatigi oo taxiga isii qosolo intuu la dhacuuyay dhageysu marin waa ku siinayaa laakiin waxa waaye taksileyda surweel gaduudan iyo shaar jaalle ah ay wataan maxaad sameynaysaa ayuu igu yiri abo waxaan sameynaya goono oo gaduud ah iyo waxaan qaadanayaa shaar jaalla bari ii ma u dhahay waa u tagay shatigii isoo siiyay oo taksiga marka sidaas aan taksiila ku noqday
lacagti aniga aan qaadin jiray markaas 450 ahayd shilin maalintii kaliya 300 aan shaqeyn jiray naafatadeeda iyo baasinkayga caawa iyo aan ku shaqeynayo iyo masruufkayga caruurta aan shaqeyn jiray habeenkiina 5,000 oo waxa shaqeyn jiray shilin markii madiina la dhisaayay ahayd madiina carri bulukeetida kulli aan u geyn jiray habeenkii dhana shaqeyn jiray ilaa 6 o'clock in the morning waxaan shaqeyn jiray habeenkii 5,000 maalintina 300 aan shaqeyn jiray oo naftada iyo baasinka iyo ku marka waxa way waaba shaqadii aan basiinay oo fanka maadaama aan lacag yar oo macna aan lahayn aan qaadin jiray oo arkay aniga in xataa oo haddana Soomaalideena waxa iigu sii darnayd aqal xumadooda tagsigayga soo raacayaan maanta dhan qudbad ay akhrinaa mari mursal dadka jaranjara lagu baratama maxaa la yiraa jaranjarada geeska ugu koreya fuushay maxaa iskaga soo tuurtay maxaa tagsiila u noqotay waa tahay daawadayaal markaana waxaynu aadeynaa heesaha dhextaalka ee barnaamijka fanka iyo suugaanta oo aan dhextaal uga dhiganayna heesi jacayl dhiiran oo ay qaadayso maamo marin mursal ciise bootaan taay daawadayaal dhextaalka maamo Maryan Mursal ee heesta jacayl dhiran inta aan kaga imaano markii aad qurbaha dib ugu laabatay waxa soo qaaday heesa wadani ah oo ay ka mid tahay heesa dalkaygii ayaa dalkaygii miya israacay in heestaas ulajeedkii aad ka lahayd maxay ahayd waa heestaas ana tiriyay markii dambeeto maxaa la yiraahaa fanaaniin kale ta ayaa gadaasha dambe iga dhameystiray aan joogno Holland joogno ayaa calankii Soomaalida oo aan in dhawaalo arkin ayaa waxan ka aragnay adduunyada calamadeeda meeshii suran yihiin qarumaha midoobay miya maqan calankii Soomaalidaan ka dhex arkay waa iska ooyay waxaan dhahay jooqlo caaweeyto sheekadan waa markii in Salaad Cilmi Booy uu madaxweynaha noqday waxaan dhahay maanta wax laga aamusi karo sheekadan ma aha jooqlo maxaan ka yeelnaa sheekadan markaasuu yiri wallahi caaw in laga hadlo waayo buug iyo qalin aan qaatay heestii aan sameeyay isagana markaas isla habeenkiiba laxankii uu saaray oo kala dhaqaaq laxankii oo beelisima ah waxa dhacday heestii maxaa la yiraahaa waa duubnay heestii markaan duubnay BBC-da u dirnay in Salaad Cilmi Booy uma yeelanin maxaa la nasiib uma yeelanin BBC-di ma aysan dirnin heestii meelna ma aysan gaarsiinin isla markiiba wuu dhacay in Salaad Cilmi Booy markaas Cabdullaahi Yuusuf baa xaq u yeeshay Ilaahay sii heestii Cabdullaahi Yuusuf aan noo yimid heestii u baan aan sida kale aan markaas heestood isaga helay heestii markaas
waxaad ka qayb gashay bandhigyo caalami ah oo ay ka mid tahay African Festival iyo kuwo kale. Wax cunsurnimo ah miyaad kala kulantay intii aad ku jirtay ee bandhiggaas lagugu casuumay? Wallaahi horta apologize-san ka siinay waa oo gaalo badan halkan lagu goorgooracay oo dayurad wateen raalli ahaadaan dhahnay waddankeena waddan burburay waaye waddan oo maxaliya dadkiisi saar noqdeen waa anaa idinka raalli gelinaya marka maxaali yiraahaa aniga waxay iga ahayd keliya waddankayga oo burburay oo adduunka aan lagu aqoon oo dhurwaayena loo yaqaano waddankayga inaa hortood annaga aan heesi jirnay oo annaga hortood actress ahaan jirnay oo hortood annaga adduunye iyo dowlad soo ahaan jirnay inaa adduunka u muujiyo calankaygana meel walba aan la wareego unbay iga ahayd waan gaarsiiyey intii maalintaas aan hurdo seexday intii kale hurdo waa seexan waaye ilaa aan gaaladii ka heesisiiyey si digayga oo soomaali ceeb u diida allah allah dadka dhahay gaalo waaye aa uga yeersiiyey allah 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 marka alxamdulilaahi rabbil caalamiin ilaa hadeertana fanka aniga fan waa ka gaboobay laakiin fan aniga xiise iima hayo laakiin waxaa ugu sii jiraa dowladdayda iyo dadkayga inaan la hadlo haddii aan fanka ka baxo ma hadli kara meel inta soo istaago laakiin hadda waxaan ugu jiraa fanka inaan iyaga wacyigeliyo oo la hadlo intaan masraxa soo istaago oon sii wado maalinta ay soomaali israacdo wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi inaan fan dambi u noqonayn oo soomaali oo mida suuqa ay wada maraysa iyagoo 40 qabiil ah ay isku dhex jiraan oo walaalihiina cuntada isla cunayaan maalintaas inaan fan u noqonayn waa tahay daawadayaal waxaynu soo gaarnay gunaanadka barnaamijkeena fanka iyo suugaanta yaad salaamaysaa aniga waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan inta af soomaaliga ku hadasha anigu fanaanadoodii baan ahay ninkii aniga aan iribinin afkayga ii dhaafaan taagnaay inta ku hadasha af soomaaliga aniga ayaa fanaanad soomaaliyeeda aniga ayaa fanaanadoodii ah intaas waa salaamayaa caruurtaydii meel kasto ay joogaanna waa salaamayaa denmark iyo london inta joogta ilmaha aan habaryarta u ahayna waa salaamayaa qoladaydii tukaanleydii ahayd oo south hall aan isla shaqaysan jirnana meel kastoo ay joogaan rag iyo dumar waa salaamayaa waxaan leeyahay waa idin jeclaa ilaahay isku ay soo celiyo wallaahi heesta anigu aan adduunka ugu jeclahay oo aan soomaali ku wacyigelinayo taasaan rabaa soomaali oo dhan inaan u saaro taasoo a soomaali u diida ceeb naftiinna u diidacay tahaan inta ayaa ku saafmeerayaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo todobaadkan idinkaga imaanaya warbaahinta qaranka xarunta ay ku leedahay magaalada muqdisho waxaan idinkaga tegayaa heestii soomaalida u diida ceeb